كلجي تالس مركان نغوني سدو في عن كلجي تالس أقل بدن أت وأقل بدن يكلجي تالس أت وحوق بدن إن أطلع حس الشيخ محمود أستغى عن شان سنة وحن كبر أنا عبتشت جوكته وأنا أخذ جوكته أفلقات جوكته ورد جوكته ولا هي الواقع كلجي تالس هي بالبامبو اسكت دولا وطاك كلجي تالس ما أنفع وطاك كان وحواين إن قول اسكت دي بوسان كسو غاري Soomaali horta waxay ku amaanantaa waxay taa 4 sano farax hal isku dhigay inuu nin yimaado ay tahay wadanka aanan dawlad lahayn laakiin doorashadiisa lagu murmay laakiin Xasan sidoo wax ku wado waa kaligiis taliye aqal xun oo tabar yar jawaab u deena waa tanaa fiidiyowga iga share garay raad yar oo laakiin si taa page kana follow soo dhig Xasan maanta wuxuu filada ku wareejiyay Amazon looga wareejiyay ciidan jif hoosaad marka xasan maxaafadii soo kaligistaris ka yahay bas Soomaali oo dhan oo kaligistaris ku noqon doona Soomaali oo dhan kaligistaris ku ma noqon karo dad asa u tabareer Soomaali markii nin walba goofkiisa xareesta halka goofan xur ahayn oo hadda taan la haysto ameshise Soomaalida kala marka xasan waxay ku xoog badan tahay sida ay xur u yihiin oo nin walba isku nadaamiyo deegaankiisa u joog laakiin xasan sidu isku xurey waay meesha ka soo jeedana ba meel sidaas uu Soomaali uga tabareeray aqli yarada markaan nimaado kaliye taliye waxa lagu yaqaanaan in aqli badan ciidamo isku dhaaf sameysto ciidamo xoog badan sameysto wadanka wax u qabanaayo dadka wax u dhiso shacbiyad leh la taageersan wadanku waa federaal magaalada banaankeed nina madaxweyne goboleedka nina aan kala nima madaxweyne goboleedka kasi gadaal nima madaxweyne goboleedka idaa caadi waxay ku soo qoraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo filada kala wareega Amisoo war ciidanka xoogga dalka ma ahana waa reer hoosaad xasan reerkiisa bas ah oo asugu meesha geysta guriga uu degan ku ilaaliso ciidan dowla waxa la yiraahdaa ciidan isku tartarsan xataa xasan qabiilkiisa maan ciidan kaas jifada hoose waa jilib waa jilib ciidan jiliba marka ciidan dowla lama yiraahdaa waxa fiican idaacadu marka wax qoraan iyo wax tibina wuxuu sii yeenay inuu tabiyaan oo la yiraahdo xasan oo ilmaadeertiisa staff ka dhigtay oo abnigiisi Uganda haysay ku wareejiyay ciidamada reerkiisa ceeb ma ahan xilligaas lagu jiro inaan ninkaad aaminto laakiin ciidanka Soomaaliya ciidanka qaranka ayaa la dhigay bal adigu ba taga nin xataa abgaalka kala ka kan kuma jiro ma ba ku jiro mar dambe hay dhigaysana dad ku soo aragto waa abgaal ya oo xasan waa abgaal yiraa xataa kuma jiraan jilibka hoos u asugu yahay waa jilibku maxay yihiin marka jilibku mise gawaayi dagan sigaar kala cadi ceel dheer kare muxuray karaan waa may mati karaan waa may ma ka soo dhaxadli karaan waa may shir jiraad ku dhax qaba karaan waa may maxaa marka kaligistalis aqli yar Soomaa kiyasi ko ro kaligistalis ka lugu yeera ciidamadiisu waxay ahaayeen ciidamo reer kala iyo generaalo reer kala oo talaacsi jiray dhalinyaro yar yar oo soo saari jiray kaligiis taliye aqli badan Soomaali walba ninka keensado Soomaali walba qolo ka keensado ah kanu marka waa kaligiis talis doqora iyo kaligiis talis aqli yar waxaan sugeynaa marka dhamaadka dhamaadka ilaa aad u yiraado dadkii asaga oo dhaqan xumada baray oo Shariif la soo gamay oo hore iyo khayr madax sabool oo xalada xildhibaano la shiraay aan sugeynaa dhamaadka Soomaali kale ma loogu caayo ma loogu caayo gobol kale ninka yimid mana loogu caayo Soomaali weyn kale asiga dadku ugu dhow bas bal ha soo kala dhamaadaan Shariif ee asuga xamar ku soo kala dhamaadaan suma wallah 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 waa bixinayna ninkii dhaaf indha cadeyna wali filada uu hunguri ka raba kanuna waa mid doqono xataa isla asigaas ciidan ka socdo kuma soo dirin meesha waxa kale uu sameeyay goboladan muqdisho dhow sidii heeran iyo shabeelada dhex si gaar ah hadhow mucaarad ciidanka heli kara ciidamadii jooga guuta shanaadii guuta afraad uu xare jaalisiyad ku xare wuxuu taagay hal yar mucaaradka hadhow isku qoontada aanna si ay ciidan u helin ciidamo cusub iyo waxaan geynaa nabad sugid ciidada tii qoriya gabdhaha ka qaadanayna Xasan marka waxaan layna shan sano waxaad naga wacyi geli jirtay wax kaliya stars inaan shaqeynin wadanka qoris dhiibka ku fiican yahay ninkii ku dheela oo bamba wato ninkii wadada ka leexiya oo la mid yahay inay naagu furay ilmo ka dhalay waxaas oo waa Xasan ka shalay Xasanka maantayna waa kana kuwa shabaab ka soo cararay oo deegaankooda tii karin dhahaayo abniyan ku wareejisana kaligiis talisaan noqono ciidamada kalaas ka soo xareynaa waxay ka dhacday Xasan Soomaali wuxuu u sheegay asiga qodobka laba qodob inay qusayso asigana ay taariikh u noqonayso inta kalena ay Soomaali ay noqoseen in bil caalam qusayso waxyaalaha diin caafinka iyo hubka iyo kuma laabin in waa lagu ogyahay nina ku faanay soo agtaagan oo dhahay ummada Soomaalida uga tag kan xilligaas oo dhamaan ana ku dhiibay oo keenay dhahay fiidiyowga tuuban mugt ciyaal farfudno joogana isla fiidiyowgan kuma disko soo dhigi kartin
ما أنت أصلاً ليه كره بينات شيء سو أسكت صعب بينا حسن فيها واحد لقيسه حنا دين عفنت عراق كان صدق سنة كاسي كو أكتر سو صعده أنا تاريخ تهيه دين عفن كو كله أنا مال إيطاليا هي أي دكارك القادم أنا مال إيطاليا هي إذا ما أنا بس ميديا لين هي وداورت واحد نكلا وات حاسو ننتجي وحيس وارت مرقاتي أنا ماشي أيوة سكول وريجنا أنا وده تشوفنا مكت حسن مرك اللابو أو نشر مدوها تقالك الشباب حافد دي سيان حر هاي حافد دي سيون التيكر أسيق يا ماشو أنت وصومالي كتجنا آه شباب كل سوء يا بس كي إمان تطبل أنا وحكو داوان نقول دائرات جنرال وصان مهم بينا شيء والو جيدا صومالي دقان يتقمي قبلي والا يقارنا حسن ما ستيكر وامي قوضب كلوان واتستور دمستر بارلمان كشان إيا طبان مركب بداني في ديستين حسن سيدو ربين وهو عن سيحيان ماشي كأدي الهاية بمركب وريب موريان السوق ورفع دي فرماتي ماشي كان صديق وبدنا يعني أياك يا بالعقد كتر صدق مشي حسن أجت كيسا مدحوين كل جاني الله سماه إن ما تقعنا تستور حسن صدق ورب الله وقرأ الله جد وهذا ولا الربي ببعض لما كي سيو إيمانه إنه متبمد فيره أيو إيمانه إنه متبمد مكراف قدامنا أيو إيمانه إنه سكو عينا أي مركز ضمبا وحير يعني ما يجي معاتر محل وخط الصومالي اللي جد رجع سي أسي ودان مشاهد يكون شنب غالب كتر صنيع ده أيجا كتر صنيع حسن مركب بعض لما أنا ما هاي صومالينا ما هاي خير أسوق كذا شو تبر لنا ما هاي وضد كي تبريري معاك اللي جست بس كنا خاكر تامر كأذان كويدينا رونتي يكون دين نك الريه را رونت وجهه كاسارة عملنا عمدد ضد أذا قط تبريره هو دجملة ظهور هاي أنا وحيد جرام كوشة جا مكت هذا حور تاي هذا حق الجوكتو هو دجان كادو شدني والكوشة عاجي كرو أو حرو يعني أنا كوا خمرت وأنا وحص ماي كرو تات كادو ولا دربني بوجي سكر ما سمع لكن هرت الصومالي دبو مجي سكر هذا هو هيسكو جيسن سيدا الشباب كوسو إري هادو مركي حيل لغا لغارة هرتين يان لغو إريان واخد أقل لين ملي هيدو التبريارة دي أقل حمات كو درستو مكست وردد كيوغن ماشا كو صو ودا درسو وهادو صومالي ماشا ودا جوكتود ودا كانسد هكو ودا دقال لما أنا مكست هالك مدح دقال مركا عرقنا إي تليال داد كلا إي تليال هيا أكرا إي تلع سياني وعو بيبان هكو لغيس تليو هوري تليال عيدان كننكو هكو إستقال زيهن وها فير انت كالسوني لغا قاعد تليا بوريسك مقدشاني اسل كو استغالسين وها قرولا الله ونحرسته تليا انا قدسو قدنا اسل كو فلاده كسوا بحداه وها ياسين فري وها بالكور كليجيس تليا هورتا كاسوا كلالي راو حاني يلي او ضدك انت ماشا كان صدو ضدك اللودن لها ضدك ميد انت ماشا كان صدو اسل ضدك اسكو جبكر لكن كان واحد يوان حال دي نعو اسكال ديقا حال دي نعنا هدو والي سكا علنا ريبالاتا ريبالاتا ريبالنا كم حوق بنيو دا ضدك وطبريرو سعوري الله اعمال كوطال ولكن سيدي كي هورو عديقا واحد عن كبار oo ka soo kubiis waxaan iska kubi horta kuwi hore laga soo kubiye kuwi hore laakiin waxa samay jiray reeraha ugu dooda badan oo ugu qaylada badan saraakiilkooda ay wax u dhiibanay banaba xamar ka sameeyad maag Umar finish aad joog mudaharaad xamar ka sameey jidadka marad maag ay qaroola joog military oo dawaad joog nabad sugade fariya joog waxa kaliya istalasiya akhla badan kaliya istalas waxa waa akhla badan kaas markaa wuxuu ku ahaa haddii dad reerkiisa maasha wada kaan soo hadu ne reebal oo noqono gada kiimid mugta aan laga baxshay maareys laakiin asii kaliyis wixii kalane kuwa qeylina reerkooda laakiin kan doqonka xasan wixii oran asiga madaxtooyada asiga ciidanka asiga wixii oran asiga hadu haa maana markaa warna hadu reebal taa oo reebal aan ka xog badan waxa ka xani dheerahay waxa qamarjisana waxa dagaal badan inaad yar xafadaada ninku kugu ilaaliyo maaneysa khalas waxa waa markaa kaliyis talis doqonne kaliyis talis akhliyar kaliyis talis tabariyar magacan bixiye waa markaa magacaasna waa inaan la qaadan xasan sheekh waxa waayeen kaliyis talis doqona oo tabar yar kaliyis talis tabar badan oo aqal badan hadaad aragto waa ninka dad kale isku hareereeyo kii kasii hore wax isku hareereey jiray Cali Samatar iyo dad kale Xuseen Kulmi iyo dad kale isku hareereey jiray markaas waxa wixii markaa wax u muuqanaysa nin aan nin Soomaali oo dhan garab taagan ta laakiin kanu asoo soo qaxay qaxootinimo nagu dhibay oo xafadiisa dadku mar walba ka soo qaxaan oo kula hadana kaliya istalaysaa noqono wax walba aniga noqonaysa wadanku waa federaal niyo isku bad dowladay karo waxa way waxa la isla ogoleen ma shaqeynayso xasan oo markaa shalay markii aad banaanka joogto 3700 mar aad hadashay 810 marna waraaqad soo saartaa liib intaas kaliya istalay uga cabaneysa kaliya istalay waliba adiga ilmaadeertaad wato ah hindubi iyo balaay oo dhanka haysana hadda adigu markaa keesha la kaliya istaliska ah dadku wato hindubi waraa waxa ku leen madaxweynaha ma qabaysto
وهي كل هنا واحد تاعي اصل تتك كو غرام هاي حطوك وخبير هاي انت مش كربت ادخل ابدا دي كانت خرابه انا كنت مسقوي كان عادي على المتيكرا كل جس قلت لي ضق انا وطبري راه كو بخي لما اتك الصومالي بيلي سكت واحد شيغا ان سحيين ان قاديين 2025 ماركو جبا جبا مراحل لغان او كلي حتى ان جوجنا كلي 2025 markaas arkayna xasan inuu yahay kaliya stalis doqono oo tabar yar oo hal maalis difaaci kara